reerka maanta aan dhex joogno qoyska reer beeli ah waxaan isku raacnay oon meeshan isugu imaanay oo mutafuq aan ka nahay waswaas iyo wax shaki ana uusan nagaga jirin cabdiqaadir carab duur wixii awoodaho maanta aan heli karno inaan ku biirino annaga oo diyaar u ah cidna aanan ka dalahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. maanta anaka qoyska reer dooni ayaa halkan ku kulanay, waxaana kula kulanay Mheshimiwa Banaas. Waxaan isku raacnay kursiga baarlamaanka Lagdheera inaan Mheshimiwa Carab Duur aan ku garab istaagno, aan ku taageerno, aan ku soo dhisno. Waxaan isku raacnay sababtoo ah danta reerka cid reerto qaas ahaan inaan Mheshimiwa kala hadalno, heshiisiin aan ku galno, saas aan ku taageersanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay abshirtaana waafajiyo insha allahu kariim inaan annada mid koonno hal midoonno hal midoonahay annada rag iyo bilcaan talada annada waa meesho carab duur waan qaadna shirta allahna waafajiyo allah noo soo geliyo insha allahu kariim annadana hadhow sidaad noo jeceshiin noo jeclaada. waxaan umalan dad yar baan la fariisanay cidda maana wada arkin, laakiin maanta sidaan arkahay waxba kama maan cid wax garadkeedii wixii aad caran joogay. Marka dowgu markaan imaanay meeshan aan imaanay codsi baan dhiibanay, waxaa naloo sheegay cidda inay kala maqan tahay duqeyde duqa xasiirow iyo duqan laxus iyo xumasahaad iyo rag odayaalkaa meeshan aan u imaanay, waxayna dhaheen cidda way kala maqan tahay ma duldhanin waan tashanaynaa. Haddii cabaar aan kala maqneen codsiga hadda aan ku imaanay ciddii waxaan filahaynaa annaga inay noo tashatay ood isku imaateen ood go-aan gaarteen, marka waad mahadsantihiin. Khayr allah in siiyo, ana ehelkayga ma badinayo mahadcelin u waayo. Waad mahadsantihiin sidaad noogu kulanteen, inaad noo qaadaan kuurahana aada noo siisaan, dowladda aada nala dhistaan, dowladda inaga aada leedihiin aada dhisataan. Walaal cuulahan gaal iyo muslim muduugaash wixii joogi iyo meel walba wixii joogo Lagdheera kuuriisi ka dhacayo inaan garab isku siino, oodna dhistaan, dowladdiinana aada dhisataan insha allahu tacaala. Annagoo inagu ku mahadsan, annagana aan ini mahadcelinayno, sidaasaan saaka inugu imaanay. Waadna mahadsantihiin ana halkayga u gaabay intaad noogu yeerteen. Aan idinku fariisanay aada noogu fariisateen aada ilaah ku rinhay dantii aan wadanay aada noogu fariisateen, horta waad ku mahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa odayaasha waxay hilmaameen, dowlad bay ka bilaabeen. Waxaa ka horreysa in horta codsiga koowaad la geysto. Inkastoo dad badan oo aan saaran ay jiraan oo shirar kaleto gargaar ay jiraan, laakiin waa miishoogii u dambeeyey ee reer dooni ilaah ku rinayay aan la fariisanayno. Walaalayaal, waxaan rabnaa aqligiinaan rabnaa taladiinaan rabnaa ilaah ku rinayay awooddiinna iyo xooggiinna wuxuu intuu dhan yahay baan rabnaa. Haduu la raado waa tashanay, go-aanka annagana meel buu yaalla, go-aanka annagana meel buu yaalla, mana kala baxsanin oo dad lugtu ahanahay. Marka waxaan rabnaa in aan ninkii hadalka intaa dheer inay faahfaahin lahaa aan u dhiibo. Waxaan u maleyn kulankan kulan baa noo xigay saad sheegteen inuu reerka dhanneen oo aan isaruursan doono, aan tashan doono dib dambena, aan igu wici doono go-aankaina inaysan bandhigi doono ayaan inii sheegnay. Kulankii ilaahay wuxuu xukumay inay maanta noqoto. Intaa kadib horta reerkan waa
وقصر عليه وقصر الكين أرض صد وهذا حنو ملين كورة دوني سين لما كل رجع له فرب ظن كورها ويزون عن يدد كل عولان قيمة طبعا مرجعون كاس كيبع مريان تنبه وحال اسكت دورتا انترست سياسة وحال تسكن غوت انترست نقول بو تنطا شخصية ضد هان نقول نكي كو قون كرا يعني اسكت دورنا مركا رير كذي تغري عليك اني شيقنا ولي ننكا مسو استايقنا ننو مدح نغوض مجرو ما يلا ديان نو قار او هو اي قبطان مجرتو جيف نما قبطو باهي فربان بيا قبطا مركا يساتي وحان ميس كمان تلني ميت هذان دون علينا سدحرين وانقور هنا انقول قرت من انك ثاقب وامت بدك وبادي ما دام عذر على انا ما دحنا عن نقول شفنا غوين ما لازم انا نغوين حان ابا حان يسيد يا فشام انا نسي بس فين تاسواتو تنو حكتو دولادن هادو كجرتو nin baan uga shaqeeyaa oo CDF office ka shaqeeyaa ninkaasaytu mushaarad buqata dowladan hadii ay gabagabowdo dowlad kale ay dhalato shaqadiisa inay meesha ku harto mar runa waxaan rabnaa inay noo sii socoto oo waliba ninkii hor oo noo sii socdo taana waa arrin kale arrin kale degan aan sakuno aan degana mar laakiin cidan chief bay u baahan fuulay ma shaqsiyar oo iskuul soo booqay baan hadduu baad inaad chief kale loo istagto yeyte marka in chief nimana la siiyo meel ay noqotoona laga siiyo ilaa MP un baa raadiya horta waa sida uu ninka idin sheegay siyaasadda waxay iska noqotay interest nin walba yaa ku danne nin ku xishmeenna ma la amaanin nin oo nin madax ugu horsan baryahan ma leh nin walba yaa ku danne noqotay inta muhiimka ee dartu waa lidiin sheegay ani waxaan ku darsan yaa arin waxa jirtaa soona noqoto aad noo dhibtay waxa jirtaa magafal la dhaw oo noqotay horta baryahan dambe embiyar embigi ma taliy baryahan runti dad yar oo dhaxa taliyaan waxaan idin sheegi hadaba haddii dadka dhex noo talin doono hana dhibina kuura anaga waa muhiim hana dhibina soomina garan mid kale waxa idan ku darsan horta meeshan way adagtay maxamed arab duurna haddii dadka amaan badan bay ka sheeg sheegan ani waan yaray ma garanay I don't know ma garanay soomina garan waan kulanne kooraha anaga inaan iska bixinana kumaana go'aansan kooraha anaga waxaan ku go'aansanay kooro dhidibaha u taagan yihiin aqalkiisa dhisay magaalada meyert ninkaas haddii uu ka dhawaajiyo in chief loo baahay magaalada meeqa boolay ka kooban ma laba chief magaalada ku yaa ku filan ma istaayshi magaalada boolan chief ee u baahan boola kale chief ee u baahan waxaan u baahanahay nin soo baxo minority ga aad bay u dulman yihiin anaga aan ku jir benne waan soo daalne waan baa kaaga bici waayiga bariyo waan soo barana been wacay maanta horta wax laga qarsoono aan leenna maanta waa leelan la garan mari ma leh xanta aa wadato waan ogay bannaanka way taallaa gudahana way taallaa waxaan kuu sheegay haddaba hadda waad noo imaatay waxaad noo keentay cabdiqaadir soomaa adima taagna cabdiqaadir aa taagan cabdiqaadir waxaan u maleen shanta dambe kalsooni asaga uu leeyahay hadduu isku soo celin waayo adi noola ma imaan doonti saasaan qaba sooma garan ani hadalka ma badinay dad badan baa hadalka hadli rabaayo isugayaan waxaan kuu sheegay baa halka magafaha dhalo ka tashi intaa waqtiga la gaaro wax badan baad ciddan aad tiraahdo inaan imaanaan rabnaa ma dulinin waan kala maqannaa inuu reebeyne dadka hadda meesha fadhiya dadka shalay aan hayna ma aho dadka cidda baadiyaa la jira ninkii baadiya shalay imaaday shalay niska hore aan hayna iska dambe dambu sheegta waan fasaxne ilaa dad aan walaaya ka qaadne oo ciddan meeja martay aan ku dalina raalim ku tihiin aan dhahne yay ahaayeen xal anagaa tashanne
تيغوس إيجان كتوشانو أفكارنا تيغو لاركوان ميسو دينا وكي ساكا دي ربوت بعد هشينو وانو إماتين كوريدا نعدي وحنو هنبيين بمالي محالي نينكا هالبان هتو هورتا هيروكو حالفيا هتو أبنى الحافيو وحن إلاك معاي وحيدهن با وحنو إيجان وحنو سيد بغينبو وكاق المالي يمحن إني شيقي دو إلا إيرا تقينو إيقدم بيان أنا جوان بانجرني جوان يان جرني جوان كان جرني أنا دي تقدم يا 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 عدين تونا بهي أنكو هاللي لها ولا الله يبكو هاللي سيدي حد ويل كيرا أوشيغ وحان مالين وقت بدن يعني سياسة سيني أو عن رق ملقي سليني ولكن عندنا هنا علي الردوني واسو مالك اللي إمالي يساعدنا نحو الرقبة الجوبة ولي واحد دب هو الرقبة علي هو كان حقا سياسة دي كان ما مغشد مقفي إيو واحد لجري إيو بس رقب ما كون مغشد ساكوا ما سرق ربون سن ساكوا ما سرق ربون سن وحنجي علن هاي وحي آن دونو هادان حق إلهي لغا واين إنان هلو أنت مالبين هو رموه ما أنت بحارمنا ريا علي إني ملقر بستاجي ها ما أنت إني ريا علي ملقر بستاجي ريا علي سيكون نقطة وان كدن بينا حمنا إلي ممكن شيئين أو يؤهرس ما أنت إنان سئبف جامن أن نقوم آن هلو هدي على اللي هذا كمان بدين هاي سود وال سود وال عدوان اللي جي عليه هاي ساعي تغير ساعي وحي اللي فصح ما وحي كلا أنا وحن كي ما لي سكان ساك حاجة نو حكوي ما رهام بقدا حال فيك وقاري أم بلاك صورها أنت وها إن عدن فوق بن عمر أبو سجل ما هو موصلهم وأسرعنا ما شاء marka walaalyaalo balantii naloo qaado inaan helno hadii ilaahay idmo yaan jacal salaam aleekum inta badigeed waxaan u maleeyni xaj maxamed waqtigi hadalkan uu bilowdo ma dhawayn waqtiga badan baan fadhigan hakine waxba kale kuma aan wadanin hanu أصلا لما كي وش يك هياني، يركا وسكا ضمبيو حيمه يسكا ففشقان هيني، باب كي يبنت يسوح الوقتي وحمانا برانين، لكا وحوش يجنو، أم بلنو، لكا أول هذا نور عليه، وهيجعلها من عن خنت السكش يجنو، بريها إن أيده إلهي وجعلها، خنت باب اللي بدليبه. علي بقش حاج محمد وحن كوري بين انا كو كلن ان اوغان او ايتال كان انت ان نحي انغونا مرمين ودا جيرنا ان امانو قفكي ان شرع عليهم كبيرين وحن اسكو بيرسنيني وانا اسكو سو افكرني ما سو هري باهيد ود اوقت ادغا و اسكو جيتا ميل ول بو جيتا سيده يو جيتا و ود اوقتاي marka hadii ilaahay nagu guuleeyo waxaan u baahanahay walaal uu meesha hore aan joogno inaan ka soo kacno yaan doonaynaa marka abdulqadir duulahay meesha uu talagalay cid kor istaay kartaa ma jirtaa laakiin waxa sababtiisa socodka mid hadda lagu jiro hor soo dhawaada gooshin niyaas kale marka arinta horta odayaashii ni sheegan u maleeyin oo fadhiganaga hore meeshan isku imaanay dowladdu ilaahay nuu guulee ay soo gasho waxaan ilaahay dowladdu aan dhaxdeena ka sii dooran dowladdu bari aan dhaxda laga sii doortaa ha doorso kala dhaxde dhicin ninka aan hadlo kantaan aan doornay abdulqadir ha han noqon ninka meesha tagu ha taaman ka wada hadalnaan malayna midda kale midan hadda odayaasha ay ka hadleen ama sharuudahan kale ay la sheegtay cid ay sheegtay inay waxaan aan jeclahay sidoo hadde ninka walaalka ay ugu reeyay u sheegay
anagoo aan waxba aan isku magogeyn si wax u jiraan wax laga kari karo waxaan la kari karin inaan meesha iskugu sheegno hada odayaal baan nahay waxaan fadhiga ku hagaaji aan ku mawada hadli karnaa insha allah waayana asalaamu calaykum dhammaantiin haddaad noo imaateen maad ku mahadsan tihiin mada labayso ciddaanadan kulliga soo sugnahay waan soo sugnahay ma yaridiin waan yararaa ka dhabaajiseen cidda raacale ugu badan ee tan ugu yar ee ilmo cali weyn isle ah way isle egihun soosaama way isle egihun annaga haddii alla nagu guulay oon kuraan soo galn cidda u badan xubinta qaataad qaadan inta xubnood ee dowladda laga qaato waad qaadan qoys ree cali ee calligoon oo meeshiisa degan oo soo baxaad noqon inta horteed walaalayaalow waxaan rabnaa inaad na dhistiin na garab istaagtiin nala socotiin cabdiqaadir nala istiin baarlamaanka nala geysiin asalaamu calaykum tolkii ree doonaa salaamantiin aad baan mahad baan u celinhayaa sida meeshan isku timaadeen inaad dhegeysatiin oo arrimaheedii aan watay kambeynki aad wax igala qabatiin maxaan ku bilaaba horta intaa arrimaha gelinbarowa mar baan kulanay mar baa inta nagu baasameen guriga maan kulanay maxaa dhahdeen waan soo tashanaya balkaca hadda maxaa laga jawaab leenahayaa saddex bilomia saddex bilo laga jawaab haddana maanta waad noo jirtayno bacad maxaa dhahdeen balkaalaya aanwaa tashana inkastoo hadda uu dhiib ka dhawaajiyey weli go-aan maana gaarin uu ka dhawaajiyey laakiin duqeydkii laan ka maqla dhiibkii laan ka maqle kolleytu waxaan maleynaha waxa nagu yirta wax ma jira ilaa qof waxbay unahayn mun yaritiin interview horaan buu dhammaaday sheegi labada shay oon kala qaaro maxaa waaye shay danta guud iyo middan qooska u qaas ahaan ah middan qooska u qaas ahaan saddex shay bay ka dhawaajiseen si uu kula foodi maan usoo kala qaadaa maxaa sheegteen inuu meeshan iga shaqeeyo nin ama dhalinyaru ka shaqeeyo oo shaqeysa inuu wataa rabtiin haddii wax helno taa iyada waan qaaday haddii ilaah yiraahdo aan soo galo ninkaa shaqeysa rabu kasi war meel kasii koraa baan keenaa mogi inaan weliba si sare inaan kor usii qaadno ayaan isku dayaynaa ilaah hadii yiraahdo midda labaad waa midda jifafka waxaan ka warhayaa qoyskan inuu meel degaan hadda qaasaan uu jegin laakiin ay jiraan meelo badan ay degan yihiin madowgaashi iyo barquuqe horta madowgaasha magaalo weyn madowgaasha maanta waa magaaladii shan jiif afar jiif ilaa toban jiif lahaan lahayd waay anoo dhan bayna deqi lahayd maanta anagoona qoyskii maanta jiifnahaas aan la qabsan jiifnahaas la qabsan madowgaas saddex afar jiif kalo ilaa shan iyo lix jiif oo sabjiif kaga jiranaa taa ayaa waxaan ku talagelaynaa inaan jiifkaasi magaalada aan kala goyno oo saddex iyo afar meel aan kala goyno oo dhowr jiif ay yeeshaan dhowr asan jiif yeeshaan intaa markay soo baxaan in macnii xubintiina la siin lahaa jiifmada weliba hadda maxaan jecnaan lahaa maadaama tiin quusaya cali ah oo hataa weli asjeef maan qabin inay full chief inayla qalqaaliyo maaatma jecnaan lahaa hadd waana ka warhaa meelo kule cidiyodgaba jiran hadda anta waqtina iraadina jiifno iraadinayeen hadda inkastoo meesha hadda afka aan ku dhiga meesha dhulka asaga meesha kale hadda aad dadkiina ku badinna aynaan wax la iraadino oo jiifna aan iraadino aynaan ku talagelinaa midda saddexaad cdf waa arrinta cdfka waa arrin u baahan maxay u baahan tahay maaragtay iswalaalsi badan iyo maaragta shasho iyo waxaas baaba u baahan yihin hadda inagoona aan ka dhigayno qoysaskii u dalalami lahaa meesha ayada ah ka mid aad tihiin oon xaq awleedihiin laakiin maxaa wataa inaad dib iskugu noqono oon ka tashano oo waa hal kursi waaye dadkao dhan buu u dhexeeya maxaan iyo geesartay inii naftiina dadkii ku kortami lahaa arrinta ayada aan horta u qondayna ku jirtiin laakiin aad laga tashaday noqon doonto haddana ma dhihi karin waxa ballanqaad ma qaadi kara ma dhihi karin waa nasiin laakiin inaad ku jirtiin aad tihiin dadkii u loolama hadda maanta anagoo somaqa qof baana u taan kursiga shan baa lix baana hal qof baasiin sama hadda nigo listina ku jirtiin oo reedooni lid ku jiraan dadkii loo maaragtay loo fiirin lahaa kursi asaga inaad ku jirtiin ayana taabalnida gashada oo hadhow laakiin oo wax fadhi loo fadhiisan doono waa laga tashan doono waa arrin culus arrin hadda anaan ballanqaadi karo ma aha marka saddex shay ee qoyska qaasaan u ahayd taasaan kusoo gabageynaa dadka maanta dad maanta naantay annaga ani haddii ilaah ka cabso hadii ilaah ka cabsano
معن كجرا شن تقف أو كلا راع على دعمك صباح أورسو أخبرني أرتاني محادثك أخبرني لواتنا دول ده وشقينا مركب ما أبوك قرت محلوب بهني أنا دوم نقطة بدرس كذا محوق وقت عصده كومنت سيرفيس شو عندها سوشي قصة ما سوشي قصة أنت دول شقين كل وشقي حدثت يعني الله شقي وبهني دت كنا أنا يا مرح هو أنا نفرسنا هن دت اللي هو ما دانكرو حد أنت أنا قارنو أنا ود نك في أنا ودم بوسيا سنبقى لو ده نكحن أنا صدور سنة جديد نكي أنا بابيلا أنا صدور سنة جديد مركا محاوي أنا حيسو سجية ولا وأنا أسبدل هذا أسبدل بعم بهن هنان كده كل ود قار كده وما أرتو فعلا ولو هتشن تسنة دم ولو هتشن تسنة سنة ودم هذا وأرتو حق دعك لو كدعه هدي أهل كذي ودد بنسيك إذا إنه حيا لسيك لكن نسيك لما ربو واحد دعوة أركتن إن أسبدل بهن وأركتن إن ما أركت عن لو بهن هاي ضد فجأة وضد كهر مرة أبوحوا الخورين وقتي هذا خورين أتك هذا خورين أجيبك هذا خورين أضد قصنا دولت خورين إن الهلال بهن مركا أنت سأل كسر جبنا وما سن هذا كين ولا دبوا عن ملاين إن يرو ضد كاس أتسي الله كان أنكر ما جرته هل كان الكويدين غير على هذا فيدون أو ملقاري بس دي بالله دقي إذا كان اللي جرته هل يشيكو قعدت تاج أنت هلا غلطتي هلا قعدت تاج نقول بقعدت تاج هلا نيكو واحد واحدة مو